jaamacadda Daahfraac ee magaalada Buuhood ayaa maanta xaflad soo dhaweyn waxay u qabatay arday ku soo biirtay sanad dugsiyeedka 2022 munaasabadan loo qabtay ardaydan cusub ee ku soo biirtay jaamacadda Daahfraac ee magaalada Buuhood ayaa ugu horeyntii waxa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Daahfraac ee magaalada Buuhood Ibrahim Faarax Aadan maadaama jaamacadii ku cusub tahay waxa la rabaa laba qodob inaad ka duwanaatid markii hore waan sheegay goals iyo hadaaf inaad dejisatid qodobkaas oo ahaysa qodobbaysan qodobka labaad waqtigaad maanta haysatid ma helaysid berito maanta haddii ku dhaafo oo aan wax diyaarin berito kuma soo laabanayo marka waxba hadib dhiganin haddaad rabtid beri oo dhan baa la haystaa semesterkii oo dhan baa ku haray waxa waa khiyaalaadka aynu saga sheekayno semesterkii oo dhan baa haray waa bilow baa tahay waxba hadda akhiri wax badan isku kalifin talabaad aan arar kula talinayo qof kasto inaga mid saaxiib buu leeyahay kabar kasto inaga mid wiil kasto inaga mid saaxiib buu leeyahay saaxiibkaas oo aaraad iyo afkaarta ka qaataan hadii aad saaxiib hore u lahayd oo saaxiibkaas soo wanaagsanayn bedel wayna sadaa karo qeyd xulunta shariicada waa inaad ka xidhiidha hadal IT tahay waxyaalaha la xidhiidha IT-ga iyo research-iska دراساتك iyo waxyaalaha badan ee mawduucda la xiriirsanto waa inaad ka xiriirto aqrida hadal caafimaad baranayso waa inaad aqrida waxyaalaha caafimaadka cilmi baarisaha u dambeeyay caafimaadka iyo waxyaalaha la xiriirka kala duwan ee caafimaadka waa inaad ka aqrida aqrida soo dhaweynina ka jaalalahan ee kuna soo dhawaada jaamacadda meesha deenu shay ana waxa ka wadi doonaa ilaa ka dhigo hadal waxa soo gasheeno isu gudtay academic maahan waxa loo yaqaan xilligii grade schoolka lagu jiray marka jaamacaddu way ka duwan tahay macaahidda marka la yidhaaho kabajada marka la yidhaaho iyo iskuulaadka anigoo ku hadlaya afka kuliyadda IT-ga waxaan rabay inaan faahfaahin yari ka siiyo kuliyadda sidoo kalena ay yidhaahda soo dhawaada jaamacadda Daahfraac haddaan kuliyadda ku horeeyay IT-ga afkeeda ku hadlayo kuliyadda IT-ga waxaa la furay 17 November 2022 ardadii u horeysay bilowday sanadka hadda waxay ku jirtaa semester 3 haddii kuliyadda IT-ga aniga dul istaago runtii marka la eego deegaanka iyo deegaanada Soomaalida waa kuliyadda loogu jecel yahay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Daahfraac waxaa leenahay marka waa soo dhawaada tabaruc iyo labramba kuliyadda caafimaadku waxa ka warbixiyo waa kuliyad u taagan soo saarista xirfadlayaal caafimaad kuwaas oo leh tiro iyo tayaba waxna ka bedeli kara deegaankeenna iyo dalkaba midda waxaa soo dhaweeyay barnaamijka xirfaddu ajnabiga ah in ardada soo dirtay sanadka loo soo yeeshay السوق العمل وحدنا سور و جامعات النووية جامعات النووية ونخلص ونو ونسمع هاي ويلكم على سور و حالي هذا عرضي مركو جامعات كبيرة يوم مركزتو نروح قبنا يوم وحميم عاد بدون نقول كذا ولا صدقتها وعكمي ده تنظيم الوقت إنه قف وقت بس ندام سنيه وإذا كل هذا دار ما يا وقت إنه هنا وقت ندام سنة haddii sida jaamacadda la keenay course ku qoran ay iska googayso taxamadka qaas ka jarto waxa way dhaqamada hadda jira doonaysa inay raashada iska qaadato wax soconaya maana ku anficinaya Maxamed Cali Bileew warbaahinta qaranka Soomaaliya Buuhoodle